maalin wanaagsan. Waxaan rabaa maanta inaan soo qaato buug qorayaal Etoobiyaan ay ka qoreen Soomaaliya. Buugtaasoo boqolaal sano ka hor la qoray. Haddaba buugta waxaan rabaa mid ama laba inaan ka soo qaato buugta xilliga ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo qaato buug la qoro isla qarnigan iyo buug kale oo nin Maraykan oo taariikhayahana qoray. sababta aan buugtan u soo qaaday saddexda ah iyo qoraal xusuus qorkii boqor ka mid boqorada Itoobiya ayaa waxay tahay inaan fahanno waxa ay salka ku hayso colaadda Soomaalida iyo Itoobiyaanka Soomaali arag iyo waxa u diidaya mar walba in la isfahmo Soomaali arag Soomaalidu ma hayno sida Itoobiyaanka markaan ka hadlayno buug xilliyada la qoray oo noo soo gudbinaysa waxay ay ka qabeen dadkii awoowayaasheenii hore Itoobiyaanka moogta waan aragnay buug laga qoray xilligii Axmed Gurey badanaana dadkii islaamka ayu xilliga jooga ay qoreen laakiin buug loo tirsho Soomaali oo ka hadlaysa arrintaas boqolaal sano oo ka horna la qoray ma hayno haddaba buugtan Itoobiya markaad fiirisid waxa ay ku salaysan tahay aragtida ay Soomaalida ka bixinayaan iyo sidii colaadda jiilalba jiil iskaga soo dhaxlayo ayadoo buug oo qoraal moogta intaana buugta gelin qoraalkii ugu horeeyo oo arrintan ka hadlaysa oo Itoobiyaanka faylashooda laga helay waxa ka mid ah boqoradooda ka mid ah oo la oran jiray Sara Yaqub boqorkan wuxuu xukumay Itoobiya 1434 ilaa 1468 ninkana ma ahayn si asagoo qoraama ahayn boqorku laakiin wuxuu reebay xasuus qor buu reebay dhacdooyinkii faylkiisa oo xasuus qorkiisa maalinlaha ahaa dhacdooyinkaas baa la helay wuxuu ku qornaa baana dib loo daabacay moogta boqorka la oran jiray Sara Yaqub wuxuu ahaa boqor Kirishtan Soomaali Orthodox haddaba qoraaladiisa qayb ka mid ah marka Soomaalida qaybta ka hadlaysa waxa uu ku macneeyay inay yihiin cadow halis ku ah Itoobiya waxa uu leeyahay Soomaalidu waxay ku soo duuleen xuduudaha iyaga Soomaali arag iyagoo weeraro isdaba joog ku soo qaaday taasoo boqortooyada iyada ku qasabtay inaan iska caabino ka hortagno sidoo kale wuxuu leeyahay waxay khatar amni ku yihiin Soomaalidu waddanka iyaga iyo jiritaanka boqortooyada sidoo kale wuxuu qoraalada xusuus qorka boqorka Sara Yaqub la yiraahdo oo ku sheegaya in waxa ugu weyn oo khilaafaadka Soomaalida dabada ka riixaya ay yihiin diinta wuxuu leeyahay aragtidoodu waxay halis ku tahay shacbiga iyaga gudaha Soomaali arag oo xagga diinta waxayna dagaal kula jiraan Itoobiyaanka Orthodox-ka boqorku wuxuu uga digayaa marka dadkiisa oo xilligaas uu ku sheegayaa khatarta ugu weyn aan leenahay waa dadkaas iyo qowmiyadaha kale oo aanan u hoggaansamin boqortooyada moogta qoraalada boqorka laga dhaxlay Soomaalidu wuxuu ku sheegayaa cadow kaliya ee halista ku ah jiritaanka boqortooyada Itoobiya iyo diinta Itoobiya labadaba waxa xigay oo qarnigii 16aad asna buug qoray buuggiisa waxa la yiraahdaa Kitaab Sina Degna la yiraahdaa Kitaab Sina Degna oo Amhari ah waxay macnaheedu noqonayaa marka buugga nidaamka wanaagsan ama anshaxa wanaagsan buu uga hadlayaa
buugga uu qoray xilligaas qarnigii 16aad ninka la yiraahdo Abba Bahray asagu wuxuu ahaa wadaad kaniisadda ah Soomaaliya qoraa uu ahaa taariikhda qora buu ahaa taariikhyahan oo taariikhda qora sidoo kale wuxuu ahaa wadaad kaniisad fadhiya moogta xilligii boqorka la oran jiray Sarsa Dengal oo Etoobiyaanka ah buu noolaa xilliga boqorkaasi markuu wuxuu Etoobiya haysay 1563 ilaa 1597 kitaabka haddaba la yiraahdo Sena Degna ama nidaamka wanaagsan waxa ku xusan dhacdooyin badan oo taariikhi ah dhacdooyinka taariikhiga oo boqortooyada iyo dagaalada ay gashay baa ugu waaweyn waxa sidoo kale ku xusan dagaalka Soomaalida iyo qoomiyada kale ninkaas odayga ama ninkan la yiraahdo Abba Bahray la yiraahdo qoraaga ah wadaadkana ahaa waxa uu ku sheegayaa buuggiisa Soomaalidu inay ahaayeen dagaal oogayaal khatar ku ah xasiloonida Itoobiya wuxuu leeyahay marka waa xoogag aan wax nidaama ku dhisnayn system dawladeed ay ku hoos jiraan ma leh waa dad ma aragtay cawaana halisna ku ah boqortooyada iyo qowmiyadaha ku hoos jira waa dadkan haystaan hadda Oromada kala Soomaaliya ayagu dadka hadlaya marka waa amxaaradii xilligaas haysatay wadanka Tigreega Soomaaliya marka wuxuu leeyahay waa dad cawaan ah oo halis ku ah boqortooyada iyo qowmiyadaha ku hoos jirta qoraalkiisa wuxuu uga digayaa marka dadka Itoobiyaanka wuxuu uga digayaa qatarta uga soo wajahan Soomaalida qatartaas soo noqonaysa mid lug ku yeelata buu leeyahay amniga iyo xasiloonida gudaha Itoobiya wuxuu leeyahay dadkaas cawaanka Soomaalida waxay weeraro joogto ah ku hayaan xuduudaha wadanka muuqaalka guud oo ka bixinaya ayaa waxay tahay dad reer guuraa asoo ereyo aad u xun u isticmaalaya magaranaysa dad reer guuraa nidaam iyo anshax aan ku socon halisna ku ah jiritaanka diinta iyo boqortooyada Itoobiya mar walba waxay isbarbar dhigayaan boqortooyada iyo diinta moogta wuxuuna ku sheegayaa dad aragtida islaamka ku duulaya inay Soomaaliya buuggiisaas oo dhan waxa uu salka ku hayaa nacaybka Soomaalida moogta oo waxaana la qoray xilliga qarnigii 16aad waxay sal u yihiin buugtaas ama qoraalka boqorku reebay ama kanba waxay sal u yihiin aragtida ama fikirka mar walba markii la akhriyo laga qaadanayo ay dadkaas ka qaadanayaan Soomaalida moogta waxa joogay qarniga waxaan noolaa qoraa taariikhyahan weyn oo Itoobiyaan oo ku dhintay wadankan Mareykanka Tadase Tamrat la oran jiray waxa uu leeyahay buug la yiraahdo Church and State in Ethiopia buuggiisaas waxa uu ka hadlayaa kaniisadda iyo dawladnimada ama Ethiopia xilliga marka taariikhda xusahayo waxa weeye 1270 ilaa 1527 200 sano ama 250 sano taariikh ah buu xusayaa buuggaas Tadase Tamrat uu qoray waa nin taariikhyahan caan ah waliba ku takhasusay Itoobiyaanka buuggiisaas uu taariikhda 250 sano taariikhda Itoobiya uu ka hadlayay kaniisadda iyo dawladda waxa ka
sida u wada shaqaynaya ama ka dhexeeyay xilliga 250 sano ah wuxuu dhinaca kale ku xusahayaa dagaaladii dhex maray Ethiopia iyo Soomaalida weliba wuxuu aad uga hadlayaa dagaalkii Axmed Gurey oo weliba dagaalkii Axmed Gurey buu ka hadlayaa Soomaalida wuxuu kaloo sheegayaa inay mar walba ay halis ku ahaayeen Soomaalida Muslimka ah boqortooyada iyo diinta Kiristaanka Soomaalida bay halis ku ahaayeen buu leeyahay wuxuu tilmaamayaa inay dadkani ay ahaayeen dad duulaan ah mar walba oo inay gudaha u soo galaan dhulka Ethiopia oo boqortooyada ka talisay raba inayna dumiyaan rabay oo diin ahaan u soo weerarayay inay ahaayeen haddaba la yaab ma leh labadaas nin oo hore waxaa asna jira nin Maraykan oo taariikhyahana asaguna oo Ethiopia ku takhasusay Paul Hens la yiraahdo Paul Hens wuxuu leeyahay book la yiraahdo Layers of Time Soomaalida A History of Ethiopia la yiraahdo bookgiisa Paul Hens bookga taariikhda Ethiopia markuu uga hadlayo wuxuu sidoo kale xusayaa dagaaladii Soomaalida iyo Ethiopia asagoo sidoo kale muujinaya inay Soomaalidu weerar ku ahayd mar walba ay la dagaalamaysa boqortooyada iyo diinta Kiristaanka boqortooyada salka u ahayd mugta waxa buugta ku xusan hadaba qoraaladaas ay ma ahan sheegis kaliya laakiin waxay xusayaan magaalooyinkii ay dudusheen Soomaalidu markay Ethiopia galeen mugta magaalooyinka ay soo qaadanayaan waxaa ka mid ah magaalada la yiraahdo Dawara oo gobolka Hararge ka mid ah oo Harar agteeda Aksum baa ka mid ah oo ay leeyihiin waa la burburiyay intii lagu jiray qabsashadeeda magaalada Aksum la yiraahdo Gondar baa ka mid ah oo si toos ah loo gubay ayaduna Debre Damo magaalada kaniisad muhiim ah oo taariikh ah ku taala Debre Damo meesha la yiraahdo oo sidoo kale dhulka la dhigay bay leeyihiin waa la burburshay waxay sheegayeen magaalo ku taala gobolka Tigray oo Shire la yiraahdo Shaaya oo Mashire oo gobolka Tigray ku taala ayaduna leeyihiin dhulkay dhigeen waxa ku jira magaalada la yiraahdo Kombolsha oo ay leeyihiin ayaguna dhulkay dhigeen Soomaalidu weliba xilligii boqortooyada dagaaladii Ethiopia iyo boqortooyada Cadal bay leeyihiin Lalibela oo kaniisada weyn oo dhulka dhagaxa ka mid ah bay marka waxay xusayaan magaalo walba oo Soomaalidu xilliga gashay oo ay gubtay ama ay dhulka dhigtay xusayaan marka taariikhdu dadku waa noocaas weeye Soomaali arag annaguna ma hayno wax ma aragtay dhaxal noocaas ma haysano moogta marka dadka taariikhda noocaas haysta oo lagu soo ababiyay mar walbana loo tusay dadku inay cadow u yihiin waxay mar walba ugu jiraan inay tirtiraan ama ka saaraan booska dadka ka soo horjeeda moogta oo ah Soomaalida runtii waayo waxay tilmaamayaan waa raad buugta ama xusuus qorka boqorka laga soo bilaabo qarnigii 13aad ilaa iyo qarnigan 2009kii buu ninkan Tamraad la yiraahdo buuggiisa qoray 2009 Soomaali arag ninkan Paul Hens la yiraahdo buuggiisa waa 2011kii baan jeclaa ma waa 11kii maaha waa kullu waa 2000 wixii ka dambeeyay buugga waan heli karaa taariikhda buuggan laakiin intuu waxay tilmaamayaan cadawga Ethiopia inuu Soomaali yahay halista ama khatarta boqortooyada iyo diinta Ethiopia halista ku ahna inay Soomaali tahay way buugtaas oo dhaxusayeen magaalooyinkii ay dusheenna way ku xardhan yihiin oo dadka la barayaa moogta Soomaali arag oo waxa loogu reebayaa taariikh hadaba isfaham darrada ama salka waxa xudunta u ah nin aaminsan mar walba jiritaankiisa dambe inaad halis ku tahay
وينك إثيوبيا كسوشيدا أما أمحارك أما boqortooyadii Tigreega iyo sidaas ahaa mar waxay u eegayaan diin marna waxay u eegayaan halisa magaca iyo jiritaankooda inaad ku tahay marna halis diintooda inaad ku tahay labadaba inkastoo markaan ay wadanku ay wadan muslimiin u badan yahay haddana fahamka waxa aan ka hadlayno inaysan gaarsiisanayn baad moodaa dadka muslimka oo Itoobiya hadda u ah majority-gooda Soomaali arag marka buugtan waxaan u xusay inaan inteeda aan ogeyn ay ogaato waxa salka u ah colaadaha jira haddii xal la raadinayana meelaha la rabo in la taabto oo mustaqbalka xalka uu noqon karo iyo sidii lagu kala badbaadi lahaa waa in taariikhaha noocaana wax ka bedelan sidii loo samayn lahaa waa in laga fakero moogta Soomaali arag marka buugta waa la helayaa qofkii raba wuu heli karaa magacyadaas ha raadsado intaas ku soo koobay mas'ala